kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos idinka soo gudbinayno studiohan ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo foolay ama wareysigan ayaa waxaan ku hadli doonaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasri Axmed Cabdilaahi oo xaaskiisii ku jiray Plimpton, gobolkan Minnesota. Nasri Axmed Cabdilaahi ayaa wararku waxay sheegeen in uu gabadhaasi gowracay oo ahayd xaaskiisa ama afadiisa, kadibna uu ku riday haamaha mid ka mid ah haamaha qashinka lagu rido. Dabeetana jaarkii ama dariskii ayaa wacay oo la xidhiidhay ciidanka boliiska una sheegay arrintu sida u dhacday. Nasri Axmed Cabdilaahi ayaa dabeetana muddo yar kadib gacanta lagu dhigay. Haddaba Nasri Axmed Cabdilaahi ayaa wararku waxay sheegayaan in markiisii horeba uu dhimirka ka xanuunsanaa oo madaxa looga jiray, isagoo ku jiri jiray cusbitaal ku yaalla Ohio Columbus, halkaasi oo ay xaaskiisu u tagtay oo ay ka soo saartay ama ay ka soo daminatay oo ay tidhi, ana ballan qaadaya in aan xanaaneeyo oo ilaaliyo oo aan hayo. Markii gabadhii laga ogolaaday, dabeetana saddex maalin kadib ayay teedii noqotay oo u dilay. Haddaba studio waxaa ila fadhiya oo garabkayga midig fadhiya Badar Maxamed Dhoore, oo isagu markaasi guri ama qol la deganaan jiray oo ay saaxiib ahaayeen amaba uu ahaa roommatekiisa. Badr, marka hore kusoo dhawow. Waa dhowa cali, aad iyo aad baa u dhowa. Waayahay, meel baad ku wada noolaan jirteen Nasri Axmed, guri baa wada kareysateen, dhowr sana wada deganeedeen. Marka ugu horreysa caafimaadku siduu ahaa berigaa? Kulli waagaasa deganeen laba sano iyo bar bay ahayd 2018-kii iyo 2019-kii iyo bar. Marka waagaa dee nin caafimaad qabo fiican oo tukanayo oo iskuulkiisa aaday shaqaysanay buu ahaa. Kulli ana intaa ka arkay dadka maanta isku da'yd yihiin, qof maanta ka fiican buu ahaa oo dad maanta reerkiisi iyo waddanka ka warhaayo hooyadiis gacanta ku haya, aabbihiis gacanta ku haya, nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Goor baad maqashay in saaxiibkaa xanuunsaday? Adiga isbuuc ka hor baa nala soo wacay, yar ay isla deganaayeen oo ahaa isla deganaayeen baa na soo wacay yirin iyo ninkii maxayda Nasri uu xanuunsanayaa. Marka dee sa annaga Soomaali ahaana u ognahay, dee qofka hadduu maskaxda ka xanuunsado dee wax weyn big deal kama dhigno, magaranaysaa. Marka dee waa nala soo wacay, waa nala sheegay. Marka dee wixii waxaa yiri markuu maxay ahaade waqti uu isbitaal ka soo baxa, wac oo la xiriir. Marka dee ii sheeg jimcadii hadda lasoo dhaafay baa xaaskiisii gabadhiisii baa Minnesota ka tagtay, waxay tagtay Ohio Columbus bay tagtay. Marka Ohio-na maxayda isbitaal wuxuu jiifay oo dadka xanuunka oo maskaxda ka waashay la jiifiyey. Isniintii baa la jiifiyey, jimcadii bay meesha tagtay, dhakhtarkii bay la hadashay, dhakhtarkii baa wuxuu ku tiray maxayda ninkayga maxayda anaa wadanaya anaa xanaaneysanayo, dhakhaatiirtii bay buuq ku furtay ee tiri haddaada ninkayga isiinin bay tiri waana dacweynayaa. Marka adiga dhakhaatiirta ninku soo fasaxeen, markay soo fasaxeen way u dagaalantaa. Markii u dagaalantay dhakhaatiirta ninku soo fasaxeen, isla galabnimadu way soo duuleen oo habeenkii Minneapolis bay ku soo hoydeen gurigooda. Marka sabtidii axaddi bay soo joogeen, sabtidii taa isla hadalnay anaa soo wacaataa maxayda Nasri soo wacay ku yiri ma nabad timaadeen? Haa, waa nabad fiicantaha, alxamdulillah fiicana buu yiri. Marka ii sheeg anigana magaalada waa ka maqnaa weekendigaas. Marka waxaa rabay talaadadii oo kale inaan is aragno oo maxayda isla gaxo cabno meel isla fariisano. Marka anigoo isniinta soo socdo safarka ka soo laabanaya bawaatiil ii soo wacayo la yiri arrintan axdinta badan lii sheegay. Marka dee arrintina arrin wax anaga walwal iyo murug igu dhaliyay bay noqotayo. Wax hadda maanta aad ugu xumaado. Marka dee nin maanta saaxiibka xaaskiisa u dilo, haa, nin saaxiibka maanta xaaska isku guri aad deganeedeen, isku wax isku quudateen, rafaad isu soo marteen. Marka dee ii sheeg ajal allana way qorneed, maxayda dee xanuunkii maskaxiyan ahaana dee ninka aad iyo aad buu u saameeyey, wixii annagii maadaama aanan ka dhigan arrin weyn ah. Soomaadan dhibka haysto North America saa ogtaa caliyo maxayda mental healthiga ma aragtay xagga caafimaadka maskaxda Soomaalida maxayda agtooda ceeb bay ka tahay. Marka wixii maanta dhalinyarta iyo dadkii in maanta la caawiyo, haddii maanta qofku isku dhex buuqo mase isku dhex hadlo, wixii maanta waxaa loo baahan in la hor istaago oo maanta qofka la yiraahdo war qofka maanta maxayd waa laga hortegi karaa. Biyaha daadka intaysan kusoo gelin baa liska xiraam garanaysaa. Marka waxaan wax hadda arrin laga hortegi kar baed, laakiin ajal allana way qorneed. Marka dee ajashii alla bay wax ku dhaceen. Maalintii alla hadashay jimca ahayd? Sabti baahayd. Markii uu kula hadlayay maxaad ka dareemaysay hadalkiisa? Sidii beri hore aad ku taqiinay, si ka duwan sidee ku ahaa? Markii alla hadlayay, dee nin hadalkiisa aad iyo aad u duwan buu ahaa. Ninka hore oo bashaashka ahaa oo kaftanka badnaa ilmaheen, nin wuxuu ahaa oo dee ii sheeg hadalkiisa aadan
سو حاسكي سو حاويا وايشك ومحاد لبناني لبنان لبنان ايو اتوبيان بس كده العباد واتوبيان بوا ويدن لبنان بعد اوكي مركا حاسكي سنة اساق الدراديس بي مسلم اصول نقطة هي مركا مدامة ايشك داد مانتا دا اسبرتين ومحاد اسكورسين قول مقرسة قبرة ايو قول وحيو قرسة دي 2017 قدمات كده الاضي يكون يتضبيت بانك الاضي يكون يتضبيت بانك حلو حنو سنة وقرمة adiga xilwo xanuunsada hadda isbitaalka la geeyay waa isniinta hore la soo dhaafay waa week buu ku jiray meesha waa week buu ku jiray weegi uu soo baxayna waa tii hadda uu maxay dhibka geystay waa dhibka geystay aan markuu dhibka geystay uu baxsaday uu baxsaday maxay asagoo gabadhi wado oo xambaarsan oo meesha qashinka ku tuuray baa la arkay markay dadka jaarka oo dariska saa u taqaanaan baa arkeen markay arkeen 911 baa la wacay laana qof bin aadam si wado meel ku tuurayo marka adiga askartii baa loo sheegay baawurku wada plate number ku wato target uu watay marka adiga askartii baa ka dawrdeen saa u taqaanaan Bloomington buu deganaa Bloomington buu ka baxay Dino ka sii tagay askartii in la intaas uu bursaneysa Richfield baa isla mareen marka Richfield iyo Minneapolis meesha iska galaan borderka halkaas baa lagu istaajiyay laana askartii Minneapolis ba hore ka timid iyo askarta gadaal ku socotay ee gadaal baskii ah Richfield saw taqaanid markaas la qabtay markaas baa la qabtay hadduu xireen dadka Soomaalida sidoo arkay wallahi daniyo arga de Soomaalida niyo dad wax hubiye ma ahan de markii la yiri maxay ahaa nin Soomaali ba maanta gabar ajnabi dilay de dadku iska taqaana maxay ahaa wixii maanta nin kibir u dilay ba iska qaateen wa ha marka de saa wax oo ogtay caaliyo markastaba laba story baa jirto la sheegayo qofka la dulmiyo qofka daalimka ma garanaysaa marka kulli anaga hadda maanta gabadha dhimantay wax lagu dilay ma garanayno laakiin ninka maanta dilay kulli de maxay dhaqaatiirta u tagay meeshu tagay kulli qof maanta xanuunsan buu ahaa oo caawinaad rabo anaga de maanta meeshii la rabay ugumaana soo bixino maxay maadaama xanuunkan lagu soo sheegay marka de anaga ina adduunyada baa busy ku noqonayo haddii saa ogtahay maxay nolosha Yurub dadkiisii eheladiisii cidna moodkta arinta magash laga waraya wallahi de maxay ninkan horta ii sheeg qof maanta waalid halka Mareykan uma joogo gabar oo abtigiisa dhalay bas ba halkan joogto marka waa dareemaysaa de qof maanta dumarna waxay qaban karto aad iyo aad bay u yartahay marka kulli de bulshada iyo Soomaalida waxa ka cusanayna inay maanta maxay caawiyaan laana ninkan nin maanta maxay haada ii sheeg la xiray weeyaan laakiin xiritaankii baa waxa weyn lawyer in loo qabto sidii sentencing ama aragta loogu yareeyo laan maadaama qof xanuunsan uu yeelan xabsiga caadi lama geeneyo marka xabsi oo maxay dadka mental health baa la geeneya marka daana maanta qarashii juhdi iyo waxaan la gelin waxa weyn waxa weeg tahay most likely in la geliyo maxay xabsiyashan oo maxay dadka caadiga la geliyo hadhow uu ku sii waasho mise asaga la dilo mise asaga maanta wax uu dilo marka dadka Soomaaliyeed maxaad ka cabsanaysaa kulay dad umada Soomaalida waxa ka cabsanaya meel kasta ee jooga North America da joogta da Europe joogta da waddanka Soomaaliya joogta naga fiirsanaysid waxaan ka cabsanaya inaan maanta caawisan arintan qof kasta ku dhici karta aniga ugu dhici karta adiga kugu dhici karta kulay dad maanta Soomaalida Europe joogta qof maanta maal qabey ma jiro marka de umada Soomaalida waxa ka cabsanaya inay maanta arintan u garab istaagaan ninkana waa nin maanta walaalkeena anagii buu noo baahan yahay marka de adduunka un baa maanta wax la isku taraa marka in maanta ninkan la caawiyo kulli dad maanta ish gilaayna asaga qowd leh in maanta ninkan la caawiyo de aan arintan lagu kala xarin oo maanta arintan lagu kala fariisan marka arintan arin aad iyo dadku wada naxaan bay noqotay oo aad iyo lagu argax marka de xalayahay umada Soomaaliyeed meel kasta iyo laga soo xiriiraya marka arintaas oo toos u hayga dadku arintu waxa laga soo xiriiraya ish yar wax jir amiin la yiraado oo gabadhii naftigiisa qabo marka amiin uu jooga anigana maxay ahaade maalinka koowaad ilaa hadda arintan anaga ku jirno hadeen noqoto lawyer hadii maxay la hadlayo hadii maxkamada la wacayo hadii detective la hadlayo marka anigana waa laga soo xiriir kara amiin waa laga soo xiriir kara marka asaas aan Nasri Ahmed Abdullahi oo imkaan ku sheekeyno in badru nin inta lagu hadalaysa adiga 24 sano jiray 24 jirba 24 jirba waagaag adiga aad u maasantay waa hagaag daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobay barnaamijkaasi kooban ama wareysigaasi aan kaga hadlaynay arrinta ku saabsan wiil Soomaaliya oo xaaskiisi dilay
ويلكس أولوكم عبد النصر أحمد عبد الله وهاتن بوليس كأي كأنت كهيان وحيجو رمي صاحب كيس وأيش كمل كن ولانشرين وقرب كي مزفلي وبدر محمد لور داود يال تاني كلنا كنا دب برامج كنا قال إنت دبوا كل مدنه وعلى حلاله ولما تبي ذكرت السايو نبت قليه.